xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed abdulaahi urcadde oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay shaqaaqa maalintii shalay ka dhacday magaalada cerigaab ee xarunta gobolka sanaag taasoo ay isaga hor yimaadeen ciidamada somalilan iyo dad rayid ah isagoona xogyo ugu baaqay xukuumadda somalilan in xaaladda ka taagan magaalada cerigaabo lagu soo dabaalo xasinooli cerigaabo runtii aad iyo aad baan uga xunnahay dhibaatooyinka ka dhacay shalay ee mudaharaad ka dhacay dhaawaca dadka soo gaadhay masaakiinta ceergaabo ku nool aad iyo aad baan uga xunnahay ilaahayna waxaan uga baraynaa wixii dhibaato ka dhacay in ilaahay u yasiro oo ilaahay khayr ugu dhammeeyo waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer ceergaabo inay ilaashadaan nabadgelyadooda inay ilaashadaan walaaltinimadooda inaanay ciday wax ka sugaan way arkaysaa oo ma jirtay inay ku dadaalaan sidii magaaladooda iyo dadkoodu ay walaalaha u ahaan lahaayeen si horeba ugu dadaali jireen xukuumadda somalilan waxaanu si adag ugu baaqaynaa inay ka dayso faragelinta iyo dhibaato abuurka ay ku hayso iyo nabadgelyo darada ay ku hayso ay ka abuureyso ceergaabo waxaanu leenahay xukuumaddu ha ka foojignaato sidoo kale maxamed cabdilaahi urcadde xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa waxa uu ka hadlay shirweynihii shanaad ee xisbiga kulmiye oo la qabtay maalintii shalay shirka shalay ka dhacay xukuumaddu abaabulaysay ka dhacay maxaa mansuur runtii waxau ahaa shir ay ka muuqatay qaabka loo rabo in loo qabto doorashooyinka soo socda oo ay xukuumaddan u qabato lagu tartami doono insha allahu tacaala saddexda xisbi qaabka ay u rabto in u qabato ayuu si cad u iftiiminay xukuumadda xisbigeedii u maamuli kari weyday si cadaalada oo xor oo xalaala waxaan u aragnaa ay dhex u ahaan kari weyday inaanay u noqon karin xisbiyadana runtii dhex aanay u noqon karin aad iyo aad baan uga xunnahay waxaa muuqatay oo caddayd in madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan uu shalayto si toosa uga codeeyey wasiirkiisii caafimaadka oo la tartamayay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somalilan oo ay ku wada tartamayeen madaxweyne ku-xigeennimada qaranka waxa ay tahay dowladnimada iyo milgaha madaxweyne inuu dhex u ahaado madaxweynuhu golihiisa wasiirada tartanka ka dhexda aada iyo aad baan uga xunnahay xagla toosiyey aada iyo aad baan uga tacsadeynaynaa ka codaynta uu madaxweynuhu ku codeeyey waanu ka xunnahay way ka baxsan tahay milgihii dowladnimo iyo tii dhexdhexaadnimo ee madaxweynenimo aada iyo aad baan uga xunnahay